Een, xabaddu anuu markay igu dhacayso dadku waxay isleeyihiin bilaal ma dagaalamay wax muu sameeyey qofka muu arkay maya. Anigu meeshaan fadhiyey waa sii jeeday xabaddu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine toosaan dhulka ugu dhacay. Toos markaa dhulka ugu dhacay waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahayd xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa anigu maan ogeyn. Mar allaala markii aan xoogaa aan mantagay dhiig iyo cuntadii aan soo cuna aan mantagay baa gabar isoo dul istaagtay. bilaal baan soo baxshay. اوكي بلال هذا ولا Dhammaan dadka komitiyada noogu duceynayay iyo dadka giftiyada soo dirayaba intuba waan u mahadcelinayaa dhammaantood. Keliya inta kuma eka. Dad baa laba doolar hal doolar nambarada iyo akoonada aan sheegaya kusoo diraya ayaguna waan u mahadcelinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay jazaakallahu khayra jazaa, allah idinka abaalmariyo. Qof walba oo awoodo intuu komitiga intuu aado brofilkayga intuu aado linkiga ku dhufto oo goofaraysanka wax ku shubi karana asigana waa u mahadcelinaya. Qofkii noo sheergarayn kara snapchat haddaad leedahay noogu sheergaray, haddaad leedahay facebook noogu sheergaray, whatsapp haddaad leedahay noogu sheergaray, xataa tiktoka waad noogu sheergarayn kartaa. Siiba waxaan ka codsanayaa dadka oo muuqaalada layfafka ka duuba ee sheergareeya in ay intay noo duubaan gaarsiiyaan dadka. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadkii aniga aan kusoo dhex barbaara waa idinka. Aaladana anigu kasoo askumay, iyadaana maanta laygu ataagay, iyadaana maanta laygu beegsaday, iyadaana maanta rabaa inaan dib ugu soo kabsado. Ducadii aan idinka helaana kusoo kabsaday. Waxaan rajeynayaa dowladayda waa idinkaa dowlad ii ah, idinkaa i hogaamiya, idinkaa dad ii ah, idinkaa walaal ii ah, idinkaa qabiil ii ah. Shalay markaan baxayay ee aan gada aadayay ama aan gobolo kale aan aadayay, mudugba aan aadayay, umaan aadaynin qabiil, umaan aadaynin qolo, umaan aadaynin shaqsi. Walaalnimo, ehelnimo, asxaabnimo, soomaalinimaan u aaday. Alxamdulillah calaa kulli xaal abaalmarinteedana ilaahay wuu i tusiyey oo xabaddu halka ay iga soo gashay iyo halka ay ka baxday dhaqaatiirtu markii ay qalin sababtoo ah xabaddu dhinaca iga soo gashay dhinaca kale ay ka baxday iyo meesha iga soo gashay waa kaaf iyo kala dheeri. qamar allah ku sharfo waa mahadsantahay. waa kaaf iyo kala dheeri sababtoo ah xabaddu dhinaca iga soo gashay waxa ku aadaneed xididka halbowlaha ee wadnaha taga iyo lafdhabarta ayaa ku aadaneed. xabaddii sidii ay u socotay labadooda dhex bartankoodii ay martay iyadoona xididkii taabanin lafdhabartiina taabanin. dhaqaatiirtu waxay inoo sheegeen ii sheegeen ani laftirkeyga ay soo gaarsiiyeen in xabaddu haddii sinti yar ay dhinac u leexan lahayd ama dhinaca kale u leexan lahayd, dhanna ay dhimasho ahaan lahayd, dhanna ay naafo ay ahaan lahayd. laakiin allah muusan dhihin. ilaah ayaa nagu badbaadiyey, ilaah ayaana sababay in ay mucjisadaas ay dhacdo. alxamdulillah calaa kulli xaal waxaan rajeynayaa insha allah anigu waa ku cimri qaatay. waxaan rajeynayaa saaxiibada i daawanaya ayaguna inay ku cimri qaataan, ay ilaahayna ay u dhowaadaan hadduu alla idmo. xabaddu anuu markay igu dhacayso dadku waxay isleeyihiin bilaal ma dagaalamay wax muu sameeyey qofka muu arkay maya. anigu meeshaan fadhiyey waa sii jeeday xabaddu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine toosaan dhulka ugu dhacay. toos markaa dhulka ugu dhacay waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahayd xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa anigu maan ogeyn. mar allaala markii aan xoogaa aan mantagay dhiig iyo cuntadii aan soo cuna aan mantagay baa gabar isoo dul istaagtay oo ashahaadkii ii qabatay. ashahaadkiiaan qabsaday. markii hore wax awooda maan lahayn, awoodaan yeeshay. ilaaha awood leh. awoodaan yeeshay oo aan ku hadli karo. ashahaadkiiaan qabsaday. ashahaadkii markaan qabsaday waan soo fariistay. maanan dhihin dadow i badbaadiya, maanan dhihin halay badbaadiyo,
waxaan afkayga ku qabsaday ashhaadka iyo ilaahayow ibadbaadi. waan fariistay, gabadhii ay soo dul istaagtay, kumanaan kun oo qofood waa idul taagneed, ma arkeyna ilaa gabadhaas mooye. gabadh fanax leh, xijaab weyn wadato, oo wejigeeda nuurka baxaayo, oo ashhaadka uun afka igu hayso, bilaal ashhaado, bilaal ashhaado, ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna maxamed rasuul afka igu qabatay. almuhim ashhaadkii marka afku qabsada oo awooddii oo ilaahay isiiyey oo isoo fariisiiyey, oo aan gabadhii aan arkay oo laysoo qaaday, laysoo dhaqaajiyey. mar allaala markii aan isbitaalka aan imiday, mar ogaalkayga wuu baxaayey, waan soo laabanayay, waa baxaayey, waa soo laabanayay. mar walba waxaan ilaalinayay qalbiga iyo dareenka waalidkayga. waxaan isku dayayay mar walba aan soo nibdaado inaan familka aan qanciyo, in aan hadal aanan dhihi karin aan iska qasbaayey. almuhim ugu dambeyn waxaa dhacday in dhiig joojin la ii sameeyo, meeshii la iga talo, then habeenkii xilli dambe qol la igeeyo, maalinkii dambena qalin la igu sameeyo. waxa la yidhaha matooma meesha gashay, dhiiggiyaa laga soo shubay, tubbaa la suray. alxamdulilah calaa kulli xaal, maanta heer waxaan marayaa aan socon karo, hadalkayga walow yuu badanin laakiin aan hadli karo. alxamdulilah. cuntooyinka qaar aan la ii ogoleen, qaarna waa la ii ogolyahay. cuntada jilcana la ii ogolyahay. alxamdulilah. intaana waa ilaahay mahadii. maalinkii aan dhaawacmay tiraka 5 maalin waxba maan cunin, waxna maan cabaynin, faleyn baa wax ku cunay, waxna ku cabaayay. hadalkayguna muusan badnayn, hadalka waa la ii diidanaa. maantana alxamdulilah waa hadli karaa, waana idin sheekayn karaa in badan. waxaana rajaynayaa insha allah inaad intaas aad igaga bogateen. dadku inta badan waxay leeyihin bilaal muu hadlo, bilaal muu hadlo. dhaqaatiirta iga codsata inaan hadalka aanan badinin, maadaama xabaddu ay iga martay, dhuunta dhexdeeda ay martay. alxamdulilah. dhammaan dadka i daawana waa u mahadcelinayaa. dadka iisoo duceyna waxaan leeyahay jasaakallahu khayr. ducadiina ayaan maanta aan intaan kusoo gaaray. dadka wax iisoo dirayna waxaan leeyahay jasaakallahu khayr jazaa. waad mahadsantihiin, meeshaad kasoo qaadeenna khayr allah idinku bedelo. weli waa idiin baahanahay, waa idiin baahanahay, waa idiin baahanahay. intaan keliya maaha, qofkii aanan awoodin inuu gift inta iibiyo meeshaan kusoo diro, wuxuu awoodaa linkiga profilkayga saaray inuu ku dhufto, uu GoFundRising-ka oo wax ku diro. haddii GoFundRising-ka oo wax ku diri karina, qeybaha hoose ayuu ka heli karaa nambarkayga iyo akoomadeyda. hadduu Soomaaliya joogo, halkaasuuna wax igu soo diri karaa. insha allah. ceeb ma aha inaan Soomaali intaa soo hor istaago aan wax weydiisto. waxaa ka ceeb badan inaan ano dayacan meel dayacan ugu dhinto, ma garata. marka waxaan idinkaga soo baahday oo idinkugu imaaday, waa jacayla idin jeclahay, isku haleyna isku kiin haleynaayo. waana rajaynayaa insha allah caawa inaan meeshaan anoo qoslaayo faraxsan aan ka bixi doono hadduu alla idmo. intaasaa kaga baxay. okay mahadsantahay bilaalow. hadda waa maqlaysaan soomaaliyey, bilaal waa walaalkiin soomaaliyeed. halkan isku haleyn iyo kalsooni oo idinku naga qabo kusoo fariistay. suu inii sheegay weeye, adduunkan haddii wax laisku qaban, aakhiro wax laisku tarimayo. marka hadalka suu ka dhawaajiyey, meeshu meel allaa ku deecanaan lahaa, isku haleyn idinku isku haleyn halkaa usoo fariistay. marka waxaan rajaynayaa walaalkeen bilaal inaad garib istaagtaan. oo maanta ii sheeg suu asba shalay markuu caafimaad qabay, uu soconayey, uu ordayey, waa ogeedeen walaalaheen Soomaaliyeed oo dalkiis jooga, uu caawinayey, oo gobolkiisa ugu tagayey, oo meel kasta ugu tagayey, oo uu ordayey. wax kale ma ahan, wuxuu ordayey dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaheena inaysan gaajoon, inaysan dhibaato ku dhicin buu ordayey. ilaahay waa wax baxsha, ilaahay baa wax kasta kara, laakiin asagu dadaal uu dadaalayay bay ka ahayd. marka waxaan naga codsanaynaa caafimaad. ducaduna waa muhiim. marka inaad inu duceysaan. qofkii bilaal caawin kara caawan halkan, oo walaalnimo iyo soomaalinimo u muujiyo. halkan bilaal wuxuu ku fadhiyaa kalsoonidiinna. marka soomaaliduna waxaan ku jeclahay markay timaado in lees caawiyo, iskama hadho. marka caawa kale maahan habeenkii la iska hari jiray, waa habeenkii bilaal aan u wada kici lahayn,
aan caawin lahayn aan walaalnimo u garab istaagi lahayn marka intiina wax soo diray dhalinyaro kulligiin waa mahadsantihiin marka dad waxaa jira aan fahansanayn baa u malaynayaa mararka qaarkood waxaad samaynaysaan qofkii wax soo diraya wuxuu ku dhufanayaa bilaal brofilkiisa markuu ku dhufto markaas wax diraya haddaay cabdulaahi waa u jeedeen ma ogtahay oo intaas tiktok joogay baa haddaay wax ka qaldameen wax waa qaldami karaan ceeb ma ahan laakiin muhiimadda waxa weeye haddii dadka aan fahansanayn baa wuxuu sheegayaa bilaal brofilkiisa ku dhufanaysaan markaasaa gibsiga diraysaan dhalinyaro aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin marka hadalii dhammaantiis waxa weeye maanta waa maalintii aan walaalkeen bilaal garab istaagi lahayn suu inii sheegayne bilaal xabaddu dhuuntay ka madhay marka hadalka badan baa loo diidan yahay dhakhaatiirtu marka inuu hadlo baa macnaha loo diiday marka haddana waa ujeedaan alxamdulilah hadduu caawin hor fadhiyo hadlayo laakiin hadalka badan uma fiicno marka waxaan naga codsanaynaa maanta waa maalintii aan walaalkeen bilaal bushaawi garab istaagi lahayn marka dee mararka qaarkoodna meelaha qaarna waa ka warqabtaan dee dhalinyaro tan xataa sadaqa wey dhalinyaro gariga gardarraba dhammaantiinna waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta giftiga ku taageerta bilaal bulshaawi ajar iyo xasanaad allah ka siiyo waad mahadsantihiin 1,000 jeer sidoo kale dadka requestiga ku jira waan soo qabanayaa intaan awoodno waa soo qabanaynaa dadka doonaya inay bilaal la hadlaan waa u soo qabanayaa marka waxaan idinka codsanayaa in taageeradiina aad sii laba jibaartaan oo aad caawisiin walaalkiin bilaal bulshaawi maanta uu caawinaad idinkaga baahan yahay shalay markuu ducada idinkaga baahnay waad u ducayseen oo ilaahay ducadiina waa u aqbalay welina duco waa u baahan yahay bilaal waa xanuunsan yahay isbitaalkii la dhigay buu weli ku jiraa weli waa xanuunsan yahay laakiin waa uu karoon yahay sidii hore wuxuu sidoo kale u baahan yahay taageeradiina marka hiil iyo how idinkaga baahan yahay marka waa mahadsantihiin